السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودي الكسر نوادا وركي سومالي كيبل تي في وإذا كجاي معنا يا السودي هم قالوا ده مقدسه وركنا واحد يسوي كذي نيا. أنا قاعد عبد القادر دول إيران. رئيس الوزراء حمزة يا مانتا واحد وستة وصح وقش قبل الله حافيس كي سيد الله فيلا ينوانا. رئيس الوزراء هو إنه صاحب شغله هي وزير ده. baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta waxa ay ka doodeen miisaaniyadda 2022 iyadoo wasiirka maaliyadda ah su'aalo la soo hordhigay ku dhawaad 200 oo saraakiil iyo saraakiil xigeen ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta toobar looga hadlayay maamul wanaag iyo dawladnimada waxaa loogu soo xiray xarunta toobarka jeneraalka ah ee magaalada Muqdisho ergeyga gaarka ah ee abaaraha madaxweynaha u qaabilsan dhinaca abaaraha ayaa isaguna maanta waxa uu ka warbixiyay xaaladda abaareed ee guud ahaan dalka. afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya mudane Cabdikariin Cali Kaar ayaa isaguna waxa uu shaaciyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaaladdiisu aad u soo hagaagayso isla markaana baaritaan lagu sameeyay oo cudurka COVID-19-ka ah lagu caddeeyay inuu iminka negatif yahay ama uu waxba aanu qabin. goob quraanka lagu barto ayaa iyadana waxa ku taala xiriyaha dhandhaab ayaa waxa ummada Soomaaliyeed loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaheeda iyadoo halkaas la yaboo lacageen looga baahan yahay. taasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu door karoonaa haatana ku soo dhawaada isagoo faahfaahsan. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamza ayaa isagu waxa uu maanta shaqadiisa si toos ah uga bilaabay xafiiskiisa. waa kan wariyaha iyaga Maxamed Xasan Yuusuf oo warbixinta inoo eegaya. ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay xafiiska uu ku shaqayn lahaa 4 sano ee soo socota. xaflad kooban oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la wareegay xafiiska uu ku shaqayn lahaa. xamza cabdi bare ayaa waxaa la sugayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaala xukuumadda cusub. ku-xigeenka xogaayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha faadum cabdi cali ayaa ka warbixisay waxyaabaha horyaala xukuumadda. ra-iisul wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska xafiiska ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka wasiir dowlaha shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska xafiiska bii-ada iyo deegaanka. waxaa runtii ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo isla markaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socoto meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyey khudbadiisii xil wareejinta. sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda. xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh hawshooda u gutaan. waxaan rajaynaynaa insha allah ra-iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo ila tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socda dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. insha allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim u ah dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimiyaha guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka si loo daadajiyo awoodda islamarkaana ra-iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinla ah howlaha qaranka ka socda. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho. baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka wada doodeen miisaaniyadda 2022 iyadoo dhanka kalena wasiirka xilgaarsiinta ee wasaaradda maaliyadda su'aalo laga weydiiyey. waa kan wariyaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta ay noo hayeen. baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa maanta xarunta Fillaa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulan weynihii labaad ee golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ajendihiisu ahaa sii wadista akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2022, taasi oo su'aalo lagu weydiinayay islamarkaana lagu sii wadayay su'aalaha la weydiinayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Bayle. waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka kasoo qayb galay iyo senataradii ay su'aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bayle. sida sharcigu qabo waa ay u shaqeeyaan. sababta aan ku weydiinayo waxay tahay aad iyo aad bay u soo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. midda labaad aan ku weydiinayo wasiir waxa weeye STR hadda lacagaha la isticmaalo
مدين با مسوا غران سؤاشا واحد ربع سعد اذن اكسبليشن اي واحد كلو كدردرين ان وسيرو نو قيحديد مدين با مسوا غران او وا لعق لين سيي سؤاشا اذا صدخات waxay tahay wasir wadanku madayn buu ku jira hada waxaan soo akhriyay miisaaniyada iyo dokumentiga kale ee wasaaradu ino soo gudbisay wasiirka iyo xubnaha kale waxaan rabaa ugu horeyn saddexda buug in aan kan hore dul istaago ah tariifada tariifada sida aad ka warhaysaan waa muhiim siyaasadda dhaqaalaha dalka een waxaan rabaa in aad haddii haystaan badinkiin waxaan u maleynayaa in aadan haysanina laakiin haday haystaan waxaan rabaa inay nood gareystaan buugga weyn ee Somali Custom Traffic 2020 page-ka 9aad jabtarka 2aad markaad eegtaan sadarka 0203 wuxuu ku qoran yahay afka ingiriisiga ku qoran yahay doonfaarka hilibkiisa iyo waxyaabaha ku qoran sidoo kale page-ka 22aad jabtarkiisa 5aad haddaad eegto shaxda sadarka bix muxuu ahaa porks iyo waxyaabaha waa hilibka doofaarka sidoo kale alcoholka beedka konton iyo toddobaad konton iyo sideedaad arrintani runtii waxay ceeb ku tahay ama wejigabax wasiirka iyo dhammaan xubnaha kale oo howshan la soo diyaariyey wasiir intaas lacagtaas ee qaataan safiirada ma guna mise waa mishaar taas horta labadaa shay horta su-aashaas lama hayo qof garan karana ma jarto wasaaraddana waxaa laga ansixiyey 2013-ka baarlamaanka inay qaataan gunooyin kala duwan ay ku qoran tahay ansixinta shuruucda wasiir marku waxaa rabaa inaan ku weydiiyo inankana weydiinaa waxayna qaataan mashaariicdaas ama lacagta gunada bisha 9 wixii ka dambeeyo bil walba qofna matalayo oo qof soomaaliyeed ah oo safiir noo ah oo safaaradaha joogo lacagtaas ma ku filan yahay 2300 inuu intaasna ka bixiyo waa su-aal aan ku baahan inaan isweydiino halkan waxa ku qoran inta shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadka sanad ka bixiso wasaaradda 3 sano la soo dhaafane mushaar ma wax kale hal door kale ma qaadeen wasaaradaha safaaradaha wasiir waxa rabaa arintaas maxaa ka damacsan tahay aan ku qorsheysan haddii wax ku qorsheysnayn waxa u baahanahay safaaradaha iyo safiirinta culayskii dhibaatada maanta haysto waa culays oo la dareemi karo aniga ku jiray intaasna aan dareemi karo culayska maanta dhanka kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo miisaaniyadda horkeenay golaha shacabka isla markaana maanta la marsiinayay si wadista akhrinta 2aad ee miisaaniyadda 2022-ka ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo sanataradii kulanka qaybta ka ahaa DR 10 doonaya ka jawaabay waxaan u maleynayay inaan ka jawaabay haddana waan ku celinayaa halkan wasiir ciid muxuu ahaa xildhibaan ciid muxuu ka yidhi wasiirku wuxuu doonaa iska sameynayaa waxa uu eeg hadaan paraphrase karay anigu diyaar umayay waxaan doonaa iska sameeyo qof walba qof baa ka sarreeya dowladnimadu waa sidaa weeye waxaan doono ma samayn karo weligiina ma samayn waxaan doono waxa jidku yahay inaan samayno yaa loo baahan yahay lacagta SDR hotel loan si ay loan u noqoto conditions bay leedahay number one majority bay leedahay majority maalintaasaad ku bixin baa ku qoran haddaanay majority-ga lahayn de wax kale ku sheeg loan maaha wax kale ku sheeg garan si ay u noqotana muxuu hayna le waanu imanaya cabdixakiim soo muhayn cabdilqani waanu imanaya loan hadday garan noqotana adaa iskala weyn dibna ha u baxay labada wax u dhexeeyaa jiro semi loan waad bixin doontaa laakiin qoortaad bixinaysa lama ogaa i defen qorkaad adigu heshaad bixin berri haddaan doona ma bixin haddii kale weligaa bixin yacni waxaad bixin ma qaadaysaa tanood saasay u qoran tahay waa lacaga loogu talagalay in adduunku markuu qeyrinqeyr galo lagu samato bixiyo haddaegada mar labaad maan ku celinayaa cisho walba in waxaan ku soo celiyo waxa faa'iido ma leh dalalku markay qeyrinqeyr galaan ayaa lagu samato bixiya
ومركي لبعض الدنيا تاريخ IMF تو العكس سوق البحيان مركي لبعض تيهوري يا ولد الكلولي مركات هشات سكب حملي أغسطس last year أي العكس لقيه هل كيف جوكتين هل كيف حل دبان جوكين هل كيف نمريني كيف يجينوا هل كيف تقدي دل كان إلا بدباليو أي لغو تلقالي وانو بربورين لا أكتاس إنا لين السيجي بالغو تلقالي واحد دبيت اللي يري لا أكتنا أنقادلو هانا ليس حسابيو بارلمان كأوكو هرهي مدن هالغا سحيو وانو عيب تلقى كجيت لغا دون دونيو فرنتي مقررهيو لا أكتنا حساب إلين تيدي ديار بان لنهي هل كيكو بحث ديار بان لنهي IMF ويدي هذا طوطا إيه غابي دي شيء World Bank إيه غابي دي شيء نيو حلالي وعدان أنا وصان كون شغالين وصدا حلالي وعدان نيف قاقنا حلال شلقات أرور تلقون على هبينك مدودة بقلته وحباكو قصو مركا أنا وانا وصان شغالين حتى نائن always لك عبد الكريم على أذن صومالي كابل تي في مقدشو كل واحد لو بقوله سراكيل يسراكيل حجينا هو كتر سمعيدا كبولس كسر مالي هذا يا مانتا توبر لو وصل حرا حرا هذا شر الكاهي ما قال هذا مقتشو توبر كاسو كسر سرا ما ملك أيه ولي به جا ونح جا وكموريها يجا أيوب هذا الحس وربحتها يجي waxaa maanta magaalada muqdisho tababar ku saabsan maamulka iyo hoggaan wanaaga lagu qabtay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo bil ah tababar qaadanayay munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda amniga agaasimaha wasaaradda amniga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir saraakiil iyo marti sharaf kale ku dhawaad 200 oo saraakiil iyo saraakiil xigeen ah ayaa tababarkan loogu soo xiray xarunta akadeemiyada booliska Soomaaliyeed ee General Kahee tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa waxa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay qaar ka mid ah saraakiisha iyo saraakiil xigeeno kuwaas oo tababarkooda ku qaatay xeerarka sharciiga waxana sidoo kale lagu baray xirfadaha booliska ay leeyihiin sida uu sheegay sareeyo guute Xasan Calaso taliyaha hoggaanka iyo qorsheynta booliska halkaas waxa uu qalin jabiyay laba dufcadood oo la baray maamulka iyo hoggaaminta haddii aan dulmarya ku sameeyo casharada la baray waxay ahaayeen casharo muhiima oo wax ku ool u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed waxayna kala ahaayeen sida tan ugu horeynta xeerarka ciidanka xeerarka muxuu ahay sharciga u dhigan Soomaalida ayaa la baray halkaan lagu baray waxaana ugu horeeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ugu horeeya xeerarka la baray sidoo kale waxaa la baray xeerkaas naftiisa buugiisa koobaad labaad saddexaad waa la baray xeerka habka ciqaabta ciidamada qalab silsidan ee halkaan ayaa lagu baray haddaan usii soconno xeerarkii la baray waxaa la baray ciidanka xeerka ciidanka booliska Soomaaliyeed xeerka nabadgelyada guud xeerka nabadgelyada wadooyinka xeerka ilaalinta canshuuraha halkaas waxaan tooshka ku daarayaa in xeerarkii booliisku ku shaqaynayay inta badan in halkaas lagu baray oo si hagar la'aan ay u gudbiyeen macallimiinta muxuu ahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliye xijaar ayaa sheegay in ciidanka loo tababaray sidii ay u ciribtiri lahaayeen tuugada iyo dhaqan xumada magaalada ka jirta sidaad ogtihiin waxa tababarkan loo sameeyay oo loo qorsheeyay waxa weeye in kor loo qaado ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan islaayahay hawl fiican oo adag ayuu magaaladan ka hayaa tusaale waxa uu ah dalkan wuxuu ka soo baxay doorasho adag oo muddo qaadatay oo isjiid siyaasadeed lahayd waxaan aaminsanahay haddaan ciidanka booliiska Soomaaliya hadduusan tababarayn u hawlgelin u soo jeedin inaanu natiijada maantaanu helo
helay oo ahayd in doorashadii noogu dhamaatay si amni ah oo la filayay in haddayan maanta iyaga ahayn inay suuragasheen baan anigu aaminsanahay maxaa yeelay waxa waadkaa waxay ahayd ilaalinta iyo xasiloonida amniga si doorasho ay u dhacdo taasna waxaa suurageliyey ciidanka booliiska soomaaliyeed kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa xarunta jooga labadaba waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka saraakiisha ah ee tababarka qaatay iyo dhammaanba ciidanka booliiska soomaaliyeed maxaana hor yaalla maanta marba xaalad baa dalkeennu ku sugan yahay maanta magaaladan muqdisho ee caasimadeenna ah waxaana hor yaalla hawl adag oo u baahan inaanu isu tashanno oo aanu ka hortagno waxaad ka warhaysaan inay soo bateen duruubtii dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaanaa gangs streetka ay soo bateen magaalada xamar ay ku soo bateen taana waxaa looga fadhiyaa ama kala dardaarmayaa hawl adag oo muxuu ahaa intaan kaga anigu isleeyahay waxaa isleeyahay intaan kaga sii jeedeen doorashooyinka iyo waxaas ayay muxuu ahaa waxaana bilowdeen laakiin waxaan rabaa ciidanka inay u diyaar garoobaan ciidanka booliiska soomaaliyeed gaar ahaan magaaladan muqdisho sidii wax looga qaban lahaa dadka tuugada ah iyo caruurta muxuu ahaa habeenkii wax dhacaya waxaa la rabaa dowladda hoose ee magaaladan muqdisho degmooyinka ciidanka booliiska dhallinyarada inay gacanta isqabsadaan sida keliya oo waxaan lagu tirtiri karaana waxa weeye in laysu tago oo loo tashto oo ciyaalka waalidkood lala hadlo oo guddoomiyeyaasha degmooyinku ay ka qayb qaataan iyo waaxyuhu sidii amniga ay waaxyahooda iyo degmooyinkeeda ay u sugu lahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga farxaan cali axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in ay tahay in gacan bira lagu qabto tuugada sidoo kalena dhaqan celin loogu sameeyo dhallinyarada dhaqan xumada samaynaysa saraakiishu inay hantaan amniga dalka gaar ahaana amniga caasimadda marka waxa weeye runtii aqoontiina ayaa kor loo qaaday waxaa rabaa inaad uga faa'iidaysaan saraakiisha in ka hooseysa askarta in ka hooseysa iyo shacabka aada maxaan kula u adeegaysaan intaba maxaa yeelay tababarkani wuxuu ku saabsan yahay maamulka iyo sida la sheegay iyo hogaaminta maamulka iyo hogaamintuna waa meesha ugu muhiimsan ee ciidamada booliiska maxaa yeelay waa halka go-aanka laga gaaray go-aanka aa gaartaanna ama qofaa ku noolaanaya ama qofaa ku dhimanaya marka aada ayuu muhiim u yahay inuu qofku uu tayo diisa ay sarrayso sarkaalka tayadiisa la hagaajiyo si uu go-aan wanaagsan oo waxu ka qaban kara amniga dalka uu u qaato marka runtii hadalkan ku badin mayo runahaantii waxaan rajaynaa tababarka in lasii wada wasaaraddu amnigana si loo sugo gabdhaha waxaan maqlayay gadhuur weyeyey marka xigada gabdhaha waan soo badin doonaa haddii aad la yidhaahdo si lamida sida wiilasha iyo saraakiisha isku dhafan ay ugu wada qayb qaadan doonaan maxaan kula tababarka soo socda runahaantii guulayaa idin rajaynayaa shaqo fiican ayaad haysi tan iyo xijaar wuxuu ka dhawaayay shimbiryahan magaalada waxaa ku soo batay dhallinyarada maxaan ku yidhaahdaa dadka moobeelada ka xadaysa ka xoogaysa oo dambiyada ku kacaya runtii arrintaas waxaa la rabaa in gacanbira lagu qabto magaalada amnigeeda anshaxa ku hadlaynaya in gacanbira lagu qabto la toosiyo oo la dhaqan celiyo maxaan ku yidhahdaa dambiyadaasna run ahaantii magaalada dad badan ayaa cabasho ka timid waxaa la rabaa in gacanbira lagu qabto magaalada amnigeeda ayuub aadan xasan soomaali kabel magaalada muqdisho afhayeenka madaxweynaha soomaaliya mudane cabdikariin cali kaar oo habeenkii xalay ayaa ka qayb galay barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee somali cable t v ayaa waxa uu shaaciyey in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha soomaaliya ay iminka soo hagaagayso islamarkaana baaritaan dhowaan lagu sameeyey oo lagu shaaciyey in cudurkii covid-19 ka ahaa uu ka bogsooday waa kan wariyaha iyaga ayuub aadan xasan oo mar kale warbixin nooga diyaariyey arrintaasi afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdikariin cali kaar oo ka qaybgalayay barnaamijka falanqaynta oo ka baxa telefishinka somali cable ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha uu la hadli doono shacabka islamarkaana shaqadiisa uu si caadi ah u wadan doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowaan laga helay cudurka coronavirus
ayuu faahfaahinta madaxtooyada xaqiijiyay in baaritaan lagu sameeyay kadibna lagu waayay cudurkaasi isla markaana uu ka bogsaday. Warkan ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa rajayn weyn gelinaya walwalkii shacabka ay ka qabeen xanuunka madaxweynaha Soomaaliya iyadoo dadka siyaabo kala duwan ay u hadalhayeen. Maanta madaxweynaha waxaa laga qaaday test mar kale, waxaanu ahaa negative. Ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan idhaahdaa intaas xogta madaxweynaha raadinaysayba intaasaan la wadaagayna. Maanta madaxweynaha testiga waa laga qaaday, negative baanu ahaa. Sida ugu dhaqsaha badan baanu dadka ula hadli doonaa una soo shaqo geli doonaa insha Allah, iyadoo weli la raacayo maaragtay tilmaamihii caafimaadka. Shalay ma dhegaysatay shirkii saxaafadeed? Laakiin su-aasha waa nala weydiiyey aniga ka mid ahaa wafdiga, annagoo taxadar ka muujinayna arrintaa covidka, raacayna talooyinka bahda caafimaadka, waa nala baaray intayadii markaanu nimid. maalintii ku xigtayna waa nala baaray, maalintii ku xigtayna qaar badan oo naga mid ahina si braifadana way isku baareen, sidii maxaan dhahdaa shaqada ka midka ahayd ee madaxtooyadana lagu dhex baarayayna waa naloo baaray. dhammaantayana waxaanu ahay negative. dhowaan markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar u aaday dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in qaar ka mid ah wafdigiisa laga helay coronavirus, balse markuu dalka ku soo laabtay ayaa madaxtooyada sheegtay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyey lagana helay cudurka COVID-19, walow haatanna uu ka bogsaday cudurkaasi. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho. Goob quraanka lagu barto oo ku taala xerada Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed looga codsanaya ama loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaheeda. Waa kan wariyaha iyaga, Xasan Kaafi, oo warbixinta inoo haya. bismillaah alxamdulilah rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala adh-dhaalimiin washhadu an laa ilaaha ila allah wahdahu laa shariika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اخوه الكرام ايدن سلامي سلام كديب معلنك وحنا هي اسبوع كهره هلكان عوشدا كموجيي غار اهان حريها قحوتي دداب غار اهان هدانا دغخلي مركا ان شاء الله تعالى ساد اركيسان وريها خير الله سيو كل العقد هدا كو سو وريجيي محسنين متبرعين تضمان تودا خير الله سيان ليهي الله هو ناجيو سي ماركتي اي نو ناجين الله هو ناجيو لاكت ولا الله نسو غارسيين حقيقة لاك نو فلان ماهن والاك ادو ير محايا يلي وايهان سعر بر ايا جرا وحو ليو عركة اسكو شررين لاك تان مارك والاك ادو ير ارضي دان سان هوري انخو شيغي وبقول إلا معناها يوحوها وليو qolashana macnaha waa laba qol oo aad u jeedaan weli siday u dunsan yihiin baahida si ay u jirtaa khayr aladan siyo hadda waxa waaye macnaha wax waa soo gaarsiiseen laakiin intaan xaqiiqatan in nuu filan oo wax qabani ma ahan oo laba qol dhisayso marka insha allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah waxaan leenahay khayr aladan siyo lacagahaas waxaa la rabaa insha allahu tacaala baahidii weli si ay u taagan tahay ata ma dhisayso marka dhabta loo hadlo marka ikhwata alkaram dhamaan waxaan macnaha aan in sheegayna horta ahsan allah ilaykum kama ahsantumuna ilayhi idin ihsaan sameysadna u ihsaan sameysen nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam man la yashkuri illaha man la yashkuri nnas ilayhi kuma shukriyo subhanahu wa ta'ala ninkan dadkan ku shukrinin oo marka wax loo taro أنا جزاكم الله خيرا لهن إن إلهنا كم شكري سبحانه وتعالى أساس النبي عليه صلى الله عليه وسلم إن مركب وحين لنا يحسن الله إليكم ونكبة سميسين النبي حديث كله كله صلى الله عليه وسلم وإمام بيهق أوري ومن أطاع إليكم معروفا إن فليك معناها إن ومن أطاع إليكم معروفا فمعناها فليكافئوه فإن لم تجدوا فادعوا له إنك معروف ونك إن الله إماده فكافئوه يا ربا من أطاع إليكم معروفا فكافئوه إنك معروف إذا لئم هذا إيواناك أبا يكتوم النبي عليه صلى الله عليه وسلم أبا القذى فإن لم تجدوا فادعوا له حدادا هيلي نوحد أبا القدان أبا يكتونتان أدعي أو حد أحدان جزاكم الله خيرا خير الذين سيو وناك الذين كنت أبجزيو بدل كيد الذين سيو أنا سيد أمان لنا هاي إن شاء الله تعالى بدل خير قوى الله الذين سيو marka intaan xaqiiqatan waxa waaye nuu mu filno maaragtay qolha taa wax dhisi ma ahan
marka insha Allahu ta'ala dhamaan inta ma aragtay maqal macnaha muuqanaga iyo maqal macnaha ma aragtay arkayso dhamaan waxaan leenahay insha Allahu ta'ala wa macnaha codsigi hore aan soo jeedinni maalmaha usbuuc ka hore ee aan hadana ku soo celinay baahi macna jirta awgeed marka insha Allahu ta'ala waxaan leenahay wali waa gacantina u baahanahay waxa tarkiina u baahanahay insha Allahu ta'ala ilaahi idin abaalgudo khayrna Allah idin siiyo marka insha Allahu ta'ala ma aragtay waxaan aad macna u taakiidinayaa wad keenaya inaad insha Allahu ta'ala gacantina soo gaarsiisan oo lacagahaas soo kordhisan si wax gal ayna u noqdaan insha Allahu ta'ala intaasan ma aragtay idin leeyahay gudaha la daawadayaal warka caalamka oo idinkaga imaanaya suudiyaha magaalada Muqdisho anigoo dul yar ahaa idin soo jeedinayay daha oo noo soo saaray isla markaana maxamed oo dhanka kaamarada nooga hayay waa naga itaadib intaan u kulmi doono warka warka xiga nabadiino.